kusoo dhawaada daawadaya qayb ka mid ah barnaamijkeena waa joog waxaanu ka bilaabaynaa hawlgalkii waddanka gudihiisa Faisal bal hawlgalkii iyo wada heshiiskii ay galeen Itoobiya iyo Soomaaliya iyo saameyntii uu ku yeeshay iyo waxa idinkuna qorsheysateen rag tala kama dhamaatee bal ka waran bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan ku soo laabanaynaa Nasir Oodiyo TV-ga codka bariga Afrika arrintaas waxay arrin aad u muujisa rag dhisan oo dagaalamaya oo mar qura uu la yiri wuxuu waa la heshiiyey waa arrinku istaagay way labada dowladood waa ku heshiiyey way danaysteen Jabuuti bay isugu tageen qolo waliba inay mucaaradkii joojiso oo hubkeysin jirtay iyo wixii ay ka dayso ayay ku heshiiyeen ministar markuu soo noqday hoggaankii SNM gudoomiyihii hogaamiyeyaashii ciidamada waxaa lagu dhawaa isugu yeedhay wuxuu dhinay qorshahaas jira oo la heshiinay dowladda Soomaaliya halkankii laakiin farax ka qaadi maayo laakiin in muddo ah waa inaad hawshii joojisaan dibna u soo guurtaan ilaa 15 kilomitir ilaa 20 kilomitir meelaha arrinta markay saa noqotay aad baa loo dooday adigu waxaa la isla qaatay waxay afka ka yidhaahay haye laakiin waa la isqiyaameynayay waa la isqiyaameynayay isnatiisu watay qoladan hogaankuna waxay wateentooda waxba idin diyaarsanaa waxba hogaanka ciidanka markaas waa hawlgalay bari min galbeed ciidamadii uu maray wuxuu sidaasaa dhacday waa la diyaar garooba nin walba gudihii baa la gelayaa diyaar garoob waaya qorshihii gudaha lagu gelayay bay markaa hogaanka ciidanka diyaariyeen waaya axmed miro ahaa taliyaha ciidanka xasan yuunus oo ah guddaha sidaha jacabdiyo marka ahaa oqaya gaashaandhiga ciidamada saddex aag bay aag kiisa iyo aag duca iyo aag jiinta dhaxa qorshihii dagaalka kolba waa lagu yeeraya kaalay baa laleeyihin kolba mudayarna siiya bay leeyihiin waxay markii dambe sameeyeen saraakiishii u habeynaysa inay dhuumaalo sameeyaan oo inta kaam liibaan iyo cadaadda meesha la yiraa u dhaxaysa inay muddo kaymaha ku jiraan ay wax u qoraan ay wax u dhameeyaan hawshi kanuunigii aakhirkii timid waa loo yeedhay shidaalkan siiya bay lahayn kusoo guuri lahay waxaa la yidhi shidaal laydin siin maayo baabuur aanu leenay xiya kusoo guurisa waaya waa hagaag bay yidhahdeen qalaan habeen haddana ciidamadii adugu chairmankii iyo wuxuu siyaasa xaggaa joogay way soo baxeen hawshii oo xaggii militariga ka diyaarsan baa dhow guduud la isugu yihiin khilaaf yar baa markaa halka ka dhacay ayaa ka dhacay way waxa hogaankii ciidanka oo axmed miraha iyo halkaan u bedelay way jaawo cali cilmi oo markaa ahaa taliye dugsigii awaare maxamed cali faarax baa awaare joogay way jaawo cali cilmi baa xogayii gaashaan ayaa laga dhigay xasan yuunusna waxaa laga dhigay taliyihii ciidanka sax maxaan ku yidhaahdaa ninka la yidhaahdo maxamed kaahinna abaanduulihii guddi kaleo cabdisamed iyo ay ka mid yihiin cabdistaaq dambayaran oo dagaal gelintaana waa la sameeyey halkaa markay marayso jaamacda xilkii ayaa lagu wareejiyey waaya jaamacna go-aan buu qaatay sax sidii saraakiishii hore haye ayuu wax kusoo qorsheeyeen qorshihii hore inuu fuluun buu soo qaatay ayuu qaatay uu saxaaxay waaya adigu gudoomiyaha sidii haye ayaa lagaga saxaaxay waaya halkaasu magacaabis isaguna axmed miro aagi bariya burca sax axmed mire iyo aadan saleemaan israaciye iyo ninkii la odhan jiray kharash yare saddexdaasu israaciye waaya aagi dhexa wuxuu magacaabay cadaadli wuxuu magacaabay xuseen dheere sax axmed way sacaday ku xigay xaggana maxamed cali ayuu magacaabay meesha la yidhaaha dabis way qorshihiisa sidaasaa lagu qaybsaday way in burcay hargeysa isku maalin sax lagu dhufto way qoladan dhexda martayna halkaa maraan madheere jibiyaan dabeedna halkaa berbera way ay ka galaa way halkankeenu uu markaa xagga xeebta ha kasoo jeesto u badnaado way oo xaggaa la isga riixanimaka way ilaa meesha la yidhaha goreya cawl iyo ilaa meesha la yidhaha buu hoodle ha de xuduudkana wuu xidhnaa ciidamadii maxamed siyaad baro saddexdii gaas qaybtii 72aad sax ayaa dee talisadeedii mooyaana taallo saddexdaa gaaska koobnay waaye halkaa markay marayso waa la diyaar garoobay waaye axmed mire waaye wuxuu tagay ramaso 10 gaari oo technic ah ha ayuu soo kaxaystay wixii yaraay markaa dhaqaale lahayeena waa la kala qaybiyo waxna aaga galbeed waxna aaga bari baa la yishidaaba loogu doono
sidaasaa lagu diyaar garoobay annagu markaa inta halka ayaamaha yar ee wiiga waan soo guray meesha la yidhaahdo cadaad inta horaa baa laga guurtay ka guray baan cadaadta tagnay qoladii daalacay iyo maayarayeen samada raxmad bay tageen adigu aagayagii bari aagii madiina waxaan isugu tagnay meesha la yidhaahdo samada raxmad waaya halkaa markii laysugu tagay maata ninkadii waxaa la sameeyey aagaasi waxoogaa shidaala iyo meelaha gaashaama iyo meelaha laga soo ururiyey wuxuu waxay noqday wax burca un googa la geyn karaa markaa halkaasi qoladii taliskii sarana noogu yimaadeen lixii labaatankii bishii toddobaad bishii shanaad lixii labaatankeediiyo galab khamiisa ayaan halkaa go-aankii u dambeeyey lagu kala qaatay markaa saddex guuto oo infantariyaba ciidanka ku koobnaa koowaad iyo al-aamin iyo tawaka iyo guutada tignikada ilaa 1,050 meelaha ayaan ahay gaadiidka wadataan waa intii tignikada ahay tignikada mooyaane adigu marka laysku daro maca tignikada 50 iyo googo ayuu noqonayaa gaadiid yaryar oo kalaa jiray oo bareefada ah oo dee tirada ku jiray dhowr gaadi oo markaa guutadii tawaka lahayd oo hanti ahaan estanam lahayd baa jiray oo gaadi weyn oo baalkijanta diyeeshaah iyo laanloober laba laanloober iyo wax marka waa ka laakiin gowdhi shicib leeyahay waa dhi shicib leeyahay gaadiidkii shicibka ayaa ku shaqaynaysa ayaan ku shaqaynaynaa lasoo raaco lasoo ururiyey mid walbana la yidhi burca lagu gelaya gaadhigaaga uu raalli ka ahaa inuu ku gubto isagii gaadhigiisba waaya taasaaqalbi niyad iskumid qalbi iyo niyad iskumida ayuu dadku ayuu dee ku midaysnaa halkaa markii laysugu yimid waxaa guutada qaybtayadaa kamid noqday 13 hablood baa iyana jiray galabta aan dhaqaaqayna waxaan xasuustay axmed mire la hadlay oo yidhi duur baa tiina iska jooga waaye hablii waxay ku yidhahdeen intaasoo nin halkay ku dhimanayso ha diyaar meel aanu ku hadhno maysanaana maaba dhimanay waaye calaa kula xaal halkiibaa ayaa lagu diyaar garoobay saddexda guuto ee infantariga ah guutada tawakale waxaa wootay axmed bacalli haaro baa taliye ka ahaa cumar dhakafishna wuxuu ka ahaa abaanduule guutada la yidhaaho alaami waxaa ka ahaa xamdulla gacan oo allah yarxama abaanduuluna wuxuu ahaa cabdisanyare guutada koowaad waxaa ka ahaa ibraahim yuusuf dhiif ay liqin ninka loo odhan jiray jaacar dagaalana wuxuu ka ahaa abaanduule taliska kale faraha badan le guddida dagaalgelinta ee guutadayada qaybtayadaa u gaarkii aadan saleebaan baa mariyey oo cabdi maydhana mariyey oo waxaa mariyey maxaan ku dhahaa rag dhowr iyo soddona oo saraakiiloo intan magacaaban aan ahay waaya adigu sidii baanu galabtaa waaya ayaanu ku dhaqaaqnay waaya afartii iyo barhkii meelaha meel yaroo xalxalis ka sukayso oo la yidhaha kurta ayaanu salaadii maqrib kusii tukanay xalxalis baan maray riyo xidho meesha la yidhaha baanu xuduudka kaga dhacnay bari baanu u qaatay markaa xuduudka bari markaanu qaatay eriyada habeedli markaan maraynaabaan haddana u gooyi ayaanu u laabanay markaa layrhiyo waxba ma jiraan waa dhowr iyo kota kaa gaadi qorshaha uu hawsha lagu dhaqaaqayna waxa wey shidaal waxaynu haysanaa intaa gaadi ku jirta rasaaska waxaynu haysanaa inta qorya aynu ugu jirta cadowga aynu ahay waxay kale burca sidii ku gasheen burcaanu sidii ku galay go-aankuna inaan burco gudaheeda mooyaane meel kale xabada ka dhicin oon laysku qabsan nimanka waaya waanu soconnay ilaahay waan nagu nabadgeliyey meesha la yidhaha xaydhtu cahto goor habeen badha markaan maraynaabay halkaa noo galeen markaa ciidan yaroo gaara oo ugu horreeya ciidanka oo la qaybiyey baa jiray haddii jidka laynoo galo ciidankii anagu baabuurtiiba kamaanaan ka degin labadii qoladiiba qoladii markiiba way la kaceen waa soconnay meel dhexe balweynta tuulooyinkan gubarlwaaxiyowaynu ogaayeen laakiin bay ka dhigantay inaad soo gelaysaan gudaha waa toos baa nala ogaa waaya way diyaarsanaayeen waaya laakiin halkay ka bilaabayaan mooyaane idinkoo xuduudkao dhan xidhaya intay iska dhaafaan bay burco gelayaan waxbaa may aada gumay talagelin baad moodaa meel dhexe markaan maraynay waqtigii soo dhawaaday ayaa laydhka la shitay waa soconnay burcada dusheeda meel abaan ku tukanay markiiba magaaladii cadceedii wax yara ayaan darsnay soo baxday markaa haa soo baxday markaa halkaa farastkabood la yidhaha eriyadeeda meelabay wax nagaga yarirdeen ciidanka saddex qaybood buu markaa u kala baxay ayuu kala baxay
qayb airport-ka iyo halkaas oo qaybti ay u watay hay laqid ayay bareen qaybna suuqa dhexo saldhigyada iyo qaybta ay meeshaas qaybta booliska iyo halka ku soo toosan suuqa dhexda caloosha magaalada oo saldhigyada iyo meeshaas qaybna xaradii goonacdo tuwaangidii iyo madaafiicii wax yaala adigu calaay kulli xaal saas u dagaalka ku bilaabmay markii la taliyay gaaska oo cadceedaha ayay ku dhacday oo isagoo dhaawaco lala cararo dhexda ku dhintay baa la yidhi adigu ilaaliyihii markaa kuwa iyaga ayaga iyaga ku taliyahoodii haa taliyahoodii cadceed ninkii la odhan jiray waaya taliyay gaaska saddexaad aha ayay ku dhacdo markaa dhexda kusa dhintay markaa dhexda ku dhintay baa la yidhi dabadeed ilaa xeradii gaaska ilaa meesha ilaa qaybtii buliiska haa intaasaa xaggaa laga socday xaggaana adigu magaalada badideedii ninku waa ka saaray ilaa saacad iyo waxba meelaha markii ayay axmed mire dhaawacmay oo taliyihii ciidanka waaya oo madaxa ay kaga dhacday isagii darwalkiisa way dhaawacmeen dabadeedna hub gaadiidkii nin waliba kaalintii ugu soo horreysay ayuu dabada la galay oo shidaalkii ka buuxsaday foostooyinkii ka buuxsaday hubna meeshii aan qabsana waa rasaastii qorigii yaallay waxaan aad u xasuustaa dadku dad wacan buu ahaa dadkii halganka waday bay ahaayeen rag iyo dumar wayna dhex yaacayeen rag iyo dumar dad xabada horaan arkayna ma ahayn meesha la yidhaha gool cadoo kale 350 qori baanu ku qaybinay dad dhalinyaraabay u badnaaye dadka aanu qaybinayn marka qoriga loo diido qasdan loo dhiibo adeer sidaan u cadeeya marka la tusana tawbu odhan iyo fulo cararay meesha xabad ka dhacaysa marka dadaan xabadaba maxaa ku dhahda aanay culmuug oo aan kaba gabanayn ayay ahaayeen kabacdi maalintii sidiibu dagaal ku socday aad baan wuxu yaalay qoladii cadaadlay soo gurmatay oo gurmantii u horreysay waa noo yimaadeen ayana waa ku leefnay sidaasay saraakiil fara badan oo nimankii goobka xukumi jiray oo inaa farax iyo kabtan faarse iyo nimo fara badan oo saraakiila sidaasay ku dhinteen oo waa iyaga idinka maydaan helin laakiin dad shicibaa helay dad shicibaaba laayay badidooda waaya musacadow dhinkii la odhan jiro abaanduulihii guutada 34aad ha kaa iyo shan inoo kalena dad shicibaaba albeerkada ilma jaamacadood ka soo saaro soo qabtay waaya markaa waxaan odhan karaa dadka ha dadkii aan ugu tagnay magaalada ha ayaa boqolkiiba boqol dad naga sii xamaasad badan oo nagaba horeeya ayay ahaayeen una caawiyey waay adigu gobolku sidiibuu ku dhacay dhaawac iyo dhimashaduna way xarad beereen labada qolaba waaya axmed mire sidii baa dabeedna adeegi fiidkii lagu qaaday waaya halkaasa haddana shirdamale qoladii saraakiil shahiid isugu timi waxaa la yidhi taliyihii ciidanka waa ka dhaawacmay habeenkiina roob yar baana helay oo kolley qaaqaa yaraada yarina way yar jirtay roobkii baa gaadiidkii wuxuu bixi lahaaba joojiyayaa joojiyay habeenkii dabeed waa la tashaday axmed waa ka dhaawacmay maxay nu yeelaada la yidhi qoladii saraakiil shahiid markaa go-aan bay gaadheen intaa hore maalintii la dagaalamayana waxaa hogaaminayay ninka la yidhaha aadan saleebaan oo abaanduulihii ciidanka iyo xuseen qarashira howlgelintiya 30 askarkaalee kale meesha marayeena mid waliba dee dhinaciis dabeed habeenkii baa taliskii la dhisay alxamdulillah gacan lagoo markaa nimanka ugu weyna ayaa taliyo laga dhigo halkii axmed mure aadan saleebaana bartiisii xuseen halkiisii halkaasaa maalintii saddexaad baa dabeedna nimankii adigu subaxii sabtina waa ku kala tagnay waan ka xoogroonaanay adigu magaaladii jeex waa qaybsanoo jeex ayagii waa haysana ayaan deyntii magaalada u badnayd naga haysana xerada gaaska iyo airbootka iyo halka ayay isku urursadeen gaaskii saddexaad oo dihin oon xabad baridin nin uu soo guuray oo ilaa meesha dabagoryaala ilaa buu hoodla inta udhexaysa deganaa way soo guureen okay halkaan kaa dhex gale nimankii saraakiisha ay qabateen ee cadowgu ku jiro maxaa ka yeeshee walalaayi dabeed isla maalintiiba nimanka way soo guureen gaaska saddexaad isagoo carcartiisii wata oo 3-4 kun oo ninka badan waaya ayaa soo guuray waa naga daba yimaadeen qayb waxay soo degtay xeradii barta qaybina waxay timi ood weyne waaya qaybina waraabeeya meesha layraabay yimaadeen waaya adigu halkaasuu weerarkii dambe ka bilaabmay ka xoogaystay
محمد علي مركز سوبر على العر تمر على جارسي ها أيوه أنت ويا سيد عصير نمك برعو هي هي هو قاله ويا تجارك مركز سوسي لبش بيرن ها ودي أود كله أود كلاتني وانتي برعو شو كتبك بطل ويا أياتني ويا آخر كذي ده تجارك مركز صدح بلوده لولو شو لا بلوده يوم حشوه واتي لقى صوب حي برعو عقب العلية ما شاء الله يراه أيام الإسلام. ويا. أذو عليه كل حال تجار كاهوري كاهوري وجهة داهري. ها. سأسوق سوق مجوبي أنا قمر كأوحى نلاك يعني ما شاء الله يراه عدنتي مركي مقالات اللي قصوا بحاي قريب جماعات كي يهلك أستل فيه. وحنا الدين ما كاتي مقالات اللي قصوا صاره. ها. ما لا ينحدود كي يقولون أنا مش شرتي. ها. تقول تكين بديش عن كنت قالن. ويا. هل خاصة تجارتي قبلها. ويا. جماعات كعقب العلية. حان كل هذا أنا قاعد أدل بينا لك يعني عدل لي مركب عدل لي نيو ظهر جيزان ولا قبح ويا عدل لي مركب صدق حشيش شو بنبي نسوي ورري أذوق عدل لي نوقف صدق ويا تبان وضحني أود بينا المركب هبين كتبني أحمد مرو طاول عيك صويا ربطنا هذا هي أيام نوين ويا تبي نضم يلا نقبلنا مش رأيك بل أنا مركب أبوك صعد حبط ويا لبست يا كاوي دوري كنتني يعني ماشي سكيا ورسنا عيك بل إلا أنت ويا halkii aan ka tagalnay aan salaamaan iyo ahmad mir markii labaad halkaas uu ahmad mir ku dhaawacmay xafad yar oo jiiris way yaa ku dhacday aadna gacan ba jabtay adigu aakhirki waatay laastayto way list soo gaaray way haddana deehaba soo intani iyo meeshan iyo halkeesadu sheedo waatay lagu dagaalamay way adigu tagalkii dambe fariisimadii dambe ha ayuun bay ku midtay markii ilaa uu dhinay markii dambe qabsaday okay marka ood weyna markay qabsadeen braayood weyna meel u dhaxaysa ceelmay martay saatay marka dagen dabadeed wal istaybiye aga marka ciidankii joogay waa tiba loo hadeeyay intayada burca gashay todoba buuta ka farcamay marka way oo boort oo lahaday lahadbi sideedaad koobaad iyo labaad oo jiidan braayood weyna u dhaxaysa sagaalad iyo todobaad oo ay ka yartay bisoo garabka iyo halka sagaalad ma ceyr gaabay oo weena markaa wuxu noqday meeshii ugu ciidan ka badnay markaa xudun buu noqday xudun buu noqday ruuca day waxa noqotay meel u haastila way markaa ayay xumaa intii degtay waan dhaw afar shan jeer weerar baan qaadnay adigu seetay degay markii aan ka dayn weynay aakhirkii way ka guuleen seetana tabeen ood weyn isugu yimaadeen way ood weyn waxa noqotay meel la kun iyo 400 oo fadhiya ay fadhiya marka ilaa 6 weerar ba markii dambe gudaheeda ha ka dhacay ayaa ka dhacay oo ku qaadan xasay sheedada waxay magaalada seerka ku jirto banaan xareereeduna banaan bay haayeen busna xareeraha ay ku leedahay oo gaadidku waa galayaada way miinana waa isku wareejiyeen ilaa 4 tarjeeyo kala dambeeyeen walaal ha awoodna way dhigtay marka markii dambe waxa la yiraahday iyagu halkooda ku jira yalo tagi kolba waslada ay goosan waa wasdo goosan maalinta raashin loo soo qaadayba ha waanu salaa oo istilaa oo nirina labada qolo oo kala yirina mar gaadhti ama aan ku qabsanay marna saddex gaaran ku gudbay adigu nimankii sidaas aan wad weyn hareeraha uga fadhiyay okay way agiin waxa tiray ciidan ganaayo idinka oo duwina dawladdina sagoobay sagaashkii watii duntay sifiyaan wees diibe idinkiis diibe markaa ee isla dilaysiina de gacantii ka dhaxaysay soo kaxay lagu guuray Faisal Khan sifiyaan barka war shakada wees jirtay horta naasro arintaas way markii Cabdi Axiis ilaa bal gubadla u taabtay ee waatiy salaanta shatay way tabeedna aydiidna waatiy xaqaa iyo xamar iyo xaqaa loo diray way tabeedna waxa la yiri war nimankan ay dhufay iska loo dubeen iyo burca iyo hargeysa dusheeda iyo erboodka iyo isku haysana ee adaa la yiri inta isku dilayna dadkiiba ku mandhay marka hoggaankii asana muxuu keenay maskax fiican way imber berba toos loo galo way qoladaasina xamar taabato ha way qoladan oo duweynana gaadun laga hayo aan halkooda loogu tagin qasharba lagu riday qasharba lagu riday waaya marka hargeysana halkan wadada ha
halkan geedka dheenta u dhow ayadana jidkaa la guuyo halkaa lagu sugo adigu guutooyinkii SRM intay ka koobnaayeen qayb walba waxaa laga keenay laba gaari oo tignika iyo boqol ilaa koowaad intay ugu baalaysay ciidankaasi waa kii brandigoodina kaastay berbera toos u galay faysal waxaa jirtay xilli ciidamadii dowladdii si aad barays dhiibeen koob iyo sagaashankii ahayd dagaal adagna waa wada gasheen ciidanka istilaysen baa lagu yihi soo kaxe hubna way siteen sideed u maaraysee maasar waa su-aal wanaagsan koob iyo sagaashankii markii cabdicasiis uu dhulka damcayn isku soo baahiyo way ilaa tariskii guudee dee bal gobolada tago macaynaacaddii soo qaatay way ayaa hogaankii markaa fikir waxaan keeneen wakii caydiid la doonay waa tixgaal loo diray inana waxaa la go-aansaday inaan nimanka dhufayska kusoo jira aan nin dambay nagaga duldhigan way markaa qorshihii berberaa la diyaariyay dabeedna guutooyinkii SRM ilaa bar ilaa galbeed nin boqol nin iyo maxaan ku dhahdaa laba gaadi oo tekhnika way ayaa laga soo qaaday way ilaa guutadii koodbuur wixii waati la isku daray way sidii waati berbera toos loogu dhaqaaqay way hargeysana ciidan cabdilaahi darawal wato ayaa loo qorsheeyay halkan geedka dheenta ayaa la dhigayo dhowrkii taangiya marka aynu haysanay way annaguna sideedaad iyo koowaad iyo labaad inteedii soo hadhay waxaanu qorsheysanay qaybi burca inay gasho qaybna oodweyne cagbaliya intaa way oo qoladan oodweyne markay sinaan soo baxda halkaa lagu celiyo si ay bartooda ugu go-doomaan markaa maalintii burca waanu galay magaalada badideeda waanu qabsanay hase yeeshe way naga xogroonaadeenoosaa naga yimaadeen way naga soo saaray way xaggan ceegbalaleyana kuwii oodweyne ayaa lagu celinaya way hal urur baa mar soo baxo xaggan kasoo booday oo cadaad la soo maray oo halkaa maray way intii kale kaana waanu ogaano habee baan soo guura galo wadooyinkii ay mareen ayaan miinayn way adigu calaaya kulli xaal waa tii maalintii berbera lasoo qabsaday galabta lasoo qabsaday galabta u dambeysay berbera la qabsaday waxaan isku dilayna kaba dheeray way wanaa far gaari kaga qabsanay taangina kaga gudnay halkaa aroori way gobolku habeenkii markuu dhacay ciidankii qaybina waxay tagtay cadow yuura way qaybina halkii baaba joogtay way markaa qaybtaa burco gelaysay waxaa hogaaminayay allaha naxariista xasan kayd way maxamed kaahin axmed wasiirka arrimaha guduna taliix geen buu ahaa cusmaan dacas baa saraakiisha kamid ahaa yuusuf afkalax ayaa kamid ahaa maxamed cabdiliibaan baa adigu dhowr iyo soddon sarkaal dabadeed habeenkii qoladii kasoo yaacday berbera iyo qoladii aanu halkan ka ergenay kaba dheeriyo halkale ku jabay ayaa burca isugu galay way dabeedna habeenkii toos baabu cabdicasiis u baxa kuma hakanba mabuu hakan way nin cabdi guuleed la odhan jirayo nin la odhan jiray cabdikuus oo abaanduulihiisii ahaa waa hawiye ah ayaa markaa ciidankii hawiye diyaariyay anagu dixmayna ma anagu dixmayna way subaxii markaanu weerarkii qaadnay ayaaba allah yarxamay cabdijabane iyo ay naga hor yimaadeen way deedna waxay dhahaan nimankii xalay guureen intii kalena way isdiibaysaa xabada joojiya xabada joojiya way sidii baan galay burco way sidii baa hubkii iyo wixii lagu soo horubiyey way maalin labaadii qoladii oodweyne way diinto halkii bay fadhitaa way waa ilaa 700 iyo googo way maalin labaadii tariskii oo fadhiya meesha la yidhaha inji baa markaa tarisno dabadhiga way iyo casar la yidhaha way adiga way waa maxamed kaahin waa xasan kayd waa jaamacada cilmi waa ninkii la odhan jiray cusmaan tacas waa yuusuf afkalaha iyo adigu dhowr iyo soddonkii sarkaale markaa qaybta hogaaminaya way abaanduulihii cabdicasiisna waa la fadhiya xaye cabdikuus way markaa nimankii bay la xidhiireen oodweyne joogay waxay dhahen waanu isdhiibayna okay dee cabdikuus oo abaanduulahoodii ayaabadeamrde warargu waa isna maalinka saacadanaha way meelaa martaa nama jirtaan way waanu isdhiibaynaa bay yidhahen markaa way markaa taliyi guutada uu maqnaa gurmadka hor uraa way nin cabdilaahi dheere la yidhaha baa markaa haye haysta way casar baa la yeedhay way daraada dee nimankii waa isdilay way waa naga niintay halkaan isku dilay laag way deedna waxaa la yidhi saddex laa gaadhi ka hayso haye ciidankii oodweyne soo way
رجل اللي تهنا قاري ها أيه واحد شري زين الله فر بقول يقام ترى ويا وعداد لي أنا كم قاضي سنة ويا وقرض النبي وذه لي ويا طلع ذات رجل اللي تهنا قاري بقول وراه وان الله ويا واحد سوس عليه قرض عداد لي ويا مرك هرانا قرشة وكوشي كي تقال بانك تلقى ويا مرك هي تنبيه ده حقا عبد كوس نرسو هذينا ها وان يسويني وتبو معنا الحجيري ويا نمك هالساكي ودوين سوكلي ويا هل كي بان الشوكة قرائي دي بان لابان الو يوري جيب كينو وصور عليه وحنقول هو قاميا نما كانو ها كحايا ويا برتي ما كسو نقطة ويا كا انا قاية فرتي انا قاعدة سعر ها جيب ها ايام قاسو نقطة ودوين انتوستقى ويا ودوين شو نما كوي سوق قلين هي طبعاً نت هرتشي جموري إكسنا أيك سيكلا أيك قلا ويا وأنا ما مكان شعور تود ها نمك هورده ويك بدلت ويا وأنا ما تجار بسقط ويا طبعاً مكان طاحير مكان هلا كحيقو بيرت على إيران الموس إذا نقص غير طلونا نبص جوزاب ها يا برساس طبعاً نقط ويا حقا أنا كأديت كي وتم مكان سوق اللي مكان هذا وعرقنا ويا أروح محيو تبانو نحن هلا كي طاحي أيام كوكبنا kaari ki baan waxa kan inoo gudbo geed kana in yar markaan joogno ayaan mustar madax la baxo oo nagu soo rida tala waa akirta markaa waaye horyaale tiinik nimaq habada ciib kan ku ridi karmay waaye markaa magaalada intaan soo gaadheen laba nin baabe ku soo direen bartan magaalada agteed waaye oo deen man iska dagaalta waaye waxaan ku waxay dhaha ha seegan maynaa ma hada direen ma yimid dil haye waan nimaq waan tagay waaye أنا سوف أقول لك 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 أنا سوف ولا هذا اللي يسفها معركتنا ها هذا اللي يسفها معركتنا عكتهولك ها وعي مركها وانير ثلابي يروح قابن ها تيادنا لبنا نباه يروح إياهنا صورك عطى صورك عطى وعي مركها ستاقو توتين كور توته هدية وعي يشار السروال العربية وعي طب هذا نمكي مركي أيام ثلابي دي جوشي مركي سو عن سترشة كعك سوف هذا وعي إن طور مركز سواس عظيم بيستأجر مسافر سواس عظا مكويدي ماتي واس السلام السلام عليكم السلام عليكم السلام والله ماني نوع جيت كلا على هو متقول هذا فرت سلايو كله وعي أركوه كطوري وعي تبى ده نقوم بين كاري مركز وعي وحيقوله حاله هاي سواس شو ري أي ويدية وعي حاله وعي تيان نوح بقول عيدا كي هل كنت كنا ها أيانا وايا تيان نا على هبرتين كوي هل محاي مين أين أين تقال لنا وايا أين أين سكوك إن محانو قبرنا يستيد ماشي وايا انت هسابك صورة وايا مسكا حدي نوغتاش بدانت وايا وموريتشي مركي بدانت وايا تيان نوح نقول بلي إذن كهبسامي هل دين سكوك وايا سوما إذن كهبسامي نما كنا وين صوتو فلسطين عيدا كمية بيلا وايا تيان نوح علي بورتين رقر قبلة يمكن أم مقطع ها إلا هل قابيرته ها جيدة أيان كو تحرر أيو زيدك دفاع كيسي جرا وي ها دي نحو نك عيدك وتي هي طريع عيدك مين وي وصاص على وي أنا بقول وي وي يعني وي على بدين وي دي أنا طريع عيدك مين اللي أضير الله يلا فرقا هي وهوية وي أبان دولي هي ها ونوينا بقى أيو هل كاشو ترى شيء اللي جوجي صادره كي خلاص عاد بودره وين اللي راح كيد وين هو دوينة شو بتشري بقى مركاو وين وش قصة ناس أنا ما قال وين فرقة بعيد واسط الصلاة وهذا نفر يستوي بقى مركاو وين هو كحدين هو كل جي وانا نفر يستوي مركا واسط الصلاة أنت فرحة وانا واسط الصلاة على كل حال ويورمي وانا صوب بعضني مينوين بروح نقلك عاي إلا على بعض الناس اللي دليلي بيجورهم إذا نمشي بالنوبة نيسان وألقى سوق على علاوة حنقول إذا كهف سامي
وقتی این اسکوگه نه ایده کاتی بکرد آقای وانا سواد فریسته ایم کنم ولی نطور فریا مرکه او حلی بودی نمکه اوت که او ورک اوگی که اسم لکین ولی اسمش چی؟ اسمش چی؟ وای که ایده مرکه حال که آسوب کرد ها کس آب حاوی بسته میشه بنا وای که ایده است سلامتی سیفالو بفنشی وای این سیفت سلاما لو بفنشی رو آلاه ها تنعیدا کامل هنرش ها تبعد مركو كيدي يريسو تشري بقول واه كان تليق إذا كان إذا كان تجيا تويح ورا ها كيد بعد يوشي قال مسافر كوي كيد بين بس سلامي وأنا فدي يا مركو أبو فريست كوي واسورة سنة واي هي أي صوم رأني يد بعثة دي يو إن إذا كل غني سود دي يو إن أي صوم باب إن يو إن دولة دي بدها أي شبتة على على دهر هاي أيوم مرة هي وين مغلل لكن دولة تسديبتي ها إذا كي برع هي برع دكنا يمستيبي يمستيبي وين المير مبدأ سنو هل كابو هذا كتوس صح أي مرة ما بتعبين هي تد بدونية ها وعي بو هذا إنه قدو مير إنه كبحنا وين قادنو وعي وما تشوفه وعي إن دورة مكان صورة السنة ها أيادة علاش هي مسكح ساس مسكح ذي دوريس وعي طب إنه حد ما حس كي أكنس هو كلجي وي وانا كنت قاعد اذكر ساعتها كو قاعد هدوي تي و مركا سو شيكتو بس دورا درو يا عبيسن وي شي باس اي وجرتا وي وي حدا دريان كهشو ها توغبا دنا بيك داو حبطا و غودا ما نسيدس وي وان ستاغي مركا وي ستو ستاغي وي دنا حال كايدو ها مرو ما وراك سن مسبه وي وي سو باش و سو دما وي يا هي تفيدنا في هذا الكتاب حاروني بيرسو كان رنتا وراك وي وحقول كيدو ها انا من الناس انا بابانا وي فالساق عن فرتي كولي ها انا ها من الناس انا بابانا وي هذيك انا وحق قراري يخيرو بنادي دوري ستيتكي وغادي ترسك حكومة وي بناد كيدو وحق قراري وي عيدا كي هل كان شوقينا ها ساعة دن لقى بلعبه ويا السلام وي إلا بيرتوات كان قراري ساعد قلولك إلا بورتا اللي إلاهو قرد كبير قرد كبير إلا قرد كبير إلا قرد كبير إلا سولا هي وكر جيمي خوريك سنو إلا هاو كاسو بيهيه دهو بيهرته دوشيه ده وي أي عيدا كيه سنمو يسولان إيا عيدا كيه هاو كن شوغي و إمك ساعتا لغا بلاده يستنم إيا دفاع كيه سوچره وي وانا نلو شغينا تقالمش وي والله سو قاتره إنو دقال تاغي هاي إيا نبا قارني وي كاسو رمبا ديوي وي نكي ورس سيانو أخي إيا خميس مدولو قلي وي tendo a so o força way ka bastol du sita isuna way safety walla kin gaat midigti ku haya iyo ku haya way achiye ku gaat gariya bastol deedba tiyar sadayde ha way abar marku aamusna ha ayu su'aal video wuxuu guud ciidanka ha ya haysta haye waxaan guud xasan kayd ba haye tendo safety bintu bidaxda u wareeji ha ayu midigti ugu salaam way allah wa taliyahay way يا وي انا قلت اذا مركا تي كان طال هي وتاغنا واي غو قاي وي غير قاي وي تقدنا وحي ساعه تاع لا قبل هذا هي انا قلنا السلام با وي ان وحي عيدا كي هلكن جوغي او قاتاي اي انا قادم وي دغيس با نقول هذا مركا برو عاد عيدا لي مدو وار وانا قريا هي عيدا كان تجي وي إلا أفرتي برك ها هي الغوي مني وي وقريس أدقود بين إمك غير كترشي كسار حبي حبي سلقي بلوس وقريس سلقي يلا وقريس أبرتاي سوقي هاتي حقا وقادة تقا يا هاتي حقا وقادة تقا وحيكو دعا هذا كم سلقي هذي قوقي ستي وي تتكشر كان لغضا أنه هرع دي شينا هلغا هلغا الغوي وي تبايدنا safety building safety ha akhirka kuma saarayna dal hasan kayd bay sogoya pano taagu buraysin ha ayu dhaqaaq way anna tibar sagana qad kiira wa qul waaba ina ka way parti war ka dhaqaaq way marka bruan taadnu way niki gaadi gooday ma qul wax la ismeerka ugu dheereeyay gaadiga way gil way afarta ama shanta in laga soo gaadaaban doonay way tabadeed marka aan xabo dheer maray ayaa waxa naga hor yimi laba gaari way Allah yarhamee Muhammad Soofe kanaa chaaydki haa chaaydku weena
qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeena waayo joog. Waa tan iyo kulanti dambe.